Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada muuqaal kale oo ku saabsan buugga Ingiliishka fasalka Form 2-ga. Sidaan hore u sheegnay ogeysiisyadii hore aan ku bixinay dhammaan muuqaaladan buugaagtan Ingiliishka fasalka shanaadka ilaa iyo fasalka Form 4-ka. Casharadan oo dhammaystiran waxaad heli kartaa haddii aad isdiiwaangeliso dhammaan buugaagta fasalka shanaadka ilaa iyo fasalka Form 4-ka ayagoo sharxan oo laga wada shaqeeyey oo si fiican loo tafaftiray. Muuqaaladan waxaa ugu talagalay inta badan ardayda dugsiga dhexe iyo ardayda dugsiga sare ee luqadan aadka u danaynayo ama ay ku adag tahay fahankeeda markii iskuullada la joogo ee macadyada waaweyn. Waxaa inta badan ku adag luqadda Ingiliishka ah noocyada kala gedisan haddii ahleed buugaagta caadiga ah ee Ingiliishka manhajka iyo maadooyinka ku baxa luqadda Ingiliishka dhammaan way ku wada adag yihiin. Si looga kaalmeeyo ama looga caawiyo in ay maadadaas u fududaato waxaan ugu talagalay qaybo kaleeto ee luqadda English ku saabsan. Qof walba oo jecel wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarka shaashada ka muuqdo. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay buugga Englishka Form 2-ga page-ka 107 gabayga ku yaalo oo ah I am Somali, waxaan ahay Soomaali. Read aqriyaal ahay the poem gabaygan bilowgiis ku qoran aan answer ka jawaab the question su'aalaha. In these relentless days, maalmahan socdaal kale, maalmahan aan kala joogsanaynin, if haddii you have been truly alive, dhab ahaantii haddii aad nooleed, reflect dib u milicso on past times, xilliyadii hore dib u milicsaan lahay. Haddii maalmihii lasoo dhaafay aad nooleed, maalmaha isdaba joogga si wacan haddaad u nooleed, reflect on ku laabo ama dib u milicso past times. Trace back dib ugu noqo the lines, sadaradii ama laynankii dib ugu noqo. Ask yourself, naftaada weydii, who is Somali? Waa kuma Soomaali? No one qofna who kaasoo breathes neefsado ama sanku neefla ah oppress me idulmi kar ma lahan. Because maxaa yeelay I believe waxaan aaminsanahay ama rumaysanahay in equality sinaanta. No one qofna is placed above me igama sarreeyo, qof iga sarreeyana ma jiro haddaan Soomaali ahay. When goortii you come to visit me aad iigu imaato inaad i booqato, see waxaad arki doontaa no half-hearted hospitality, waxyaabo qaar inaan qof aan ku martisoorin ama martiqaadka aan u isticmaalaynin. Half-hearted waxaa lahaa qof niyadiisa aan wanaagsaneyn. Marka wuxuu dhahay see ma arki doontid oo dhahay no half-hearted hospitality, martiqaad niyad aan ahayn igama arki doontid. Micnaha si wacan aan ku martiqaadi doonaa laga wadaa. I am Somali, waxaan ahay Soomaali. To those kuwa of you idinka mid ah who kuwaasoo say dhaho you care, waad ka taxdirtaa ama waad xanaanaysaa kuwa dhaho wilista maadaama threatening cabsigelinta me aniga ay cabsigelinayaan, waxayna igu cabsigelinayaan ay yihiin with chains katiinadeen in la katiinadeeyo ama in la xiro. You are waxaa tahay markaas like a vessel sida dhuun ama tubo full of holes oo daldaloolsan oo kala tahay. Micnaha tubo shabaq ah biyo aan celinayn oo kala tahay. Waa sida saabka ama dambiisha daldaloosho oo waxba aan celinaynin. Your two-faced treachery, khiyaanadaada laba wajiilnimada ah. Treachery waxaa la khiyaano leaking away, waxay ka daadanaysaa tubooyinkaas ama tubadaas dhinacyadeeda daldaloolka ka daadanaysaa. Micnaha khiyaanadaada faraha badan qof walba wax khiyaanayo khiyaanadiisa waa laga fahmaa, wejigiisa ama la wajiilnimadiisa laga fahmaa. Attempts isku dayada isku dayaysa to betray me inaad aniga igu khiyaanto will never hold away, ma aha kuwa i qaban doona ama kuwa aniga i celi doona. I am Somali, waxaan ahay Soomaali. Although inkastoo I have nothing, waxba aan haysanin, my head madaxiga is high, waa mid sareeyo. I do not beg, ma tuugsado, ma baryo. I am rich, waxaan qani ka ahay inside, gudaha, with self-respect anigoo xishmad isu hayo, dignity sharaf, and pride iyo kibir anigoo isla weyn. Micnaha iskala weyn inaan tuugsado ama inaan dad kala baryo. If haddii you are aad tahay my foe, cadowgeyga haddii aad tahay, I will never be subdued, ma aamusi doono anigana. If haddii my friend aad tahay saaxiibkeyga, my whole heart dhammaan qalbigeyga is for you, adigu ku yahay ama qalbigeyga adigu kuu furan yahay. Micnaha daacadan ku ahay waay. I am Somali, waxaan ahay Soomaali.